والله سيدي رونتا إرتا إن مهمة دوا أبا هي هوية دلال كبدن إيجا موجية فرح إي فرح سنيها والله أدقنا أنا وحا أركا إنها تها إنسبريشن دتك للصوماليات إنها برتان قران كي كنت دقالان وإنه كنت ترتمان أيوة ما قصنا قرانك بريز مركز سد حسن الجراب لابيني برتان أدقنا نقنا مركز اللي حسن عمل جراب وان قرت مركا قبلها قداونا يا الصومالية إد آد هذا حد رونيسا إني إسكو ديان إني وحكست أو قرآنك أو سوبسن أو إسلامك أو إني وحكست إسكو ديان أدنى محاور رونيسا أنا هو حكوا له إلها إني قرآنك سفي عن أبرتان بكس قرآنك إلهي مال فوق فوقين كذا ويا منو آخر قرت واحد قرآنك بذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما صدق الله العظيم ما شاء الله أنا واحد من أخرى قرتها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم حتى واحد نجعل هنا ديوسو قد بنو أباها دلي لبدن قبل وضع أركيسان رنتي كسو دلالي وقت بدن أوهري العق بدن كبحيي إنه قبله سهير كان قارسي وقرآن كان برو وأبا محمد علي بسم الله الرحمن الرحيم مركو هرى إله محاد اسكالة ما أنت سوكا إكياني محال لها حفلة دن بلارا مسلمين تقول كل الودن كيو كيدن سوي ما دين إن عن قيم كم إذا عن قنو إلى ما مهلا مدة لبعض بارنت ساعة هذا كاو كوب الودي بمارتي أرتا واحد بول الودي دالو والله هلا مهمة دن ودي ذلك إن عرورت أنا إن مارتي حب هاي إن مرول با إن مارتي هي ستان خوف كو إنكوريج كرايا أما ما كل الودي دالو إن مارتي لا هير أي جاران سي مارتي هو هرمر وجاران مستقبل كبير تولا سببته waddan kana ku nool lahaa aragtay waxa la higsadaa horumar horumarkana badana wuxuu ka yimaadaa maxaa laha familka tikalo taala meesha xitaa shaashaari ahayd ee sa warka arinta maanta gabdhaha ay ka qayb galeen wallahi waxaan arkaa arin muhiim ah ee kaliya ma ahan inaan carurteeda u leeyahay ee Soomaali ahaan Soomaalideena ku nool qurbaha haddii noqon leed UK iyo Yurubinteeda kale iyo maartay North America ee waa arin loo baahan yahay in carurteena aan encourage gareen والله سيدي رونتا إرتا إن مهمة دوا أبا هي هوية دلال كبدن إيجا موجية تكالا وضا كان جوغنو فاسيليتي والبوا الله لا دوكسيا كويا المساجد أجرا بل عرض وحلو دين تلوغو براجرا إسلامي سكول أجرا إنساس درادت حضنا هوية كلية أما أبا كلية وما بلاينا إن مارتي عرورتي وحبرستو دي إيون نقوني سنة دهان كنا يسمي أنا حتى حتى إسكسو قادو إن هير كمان تيقبلها سجارين ilaahay kasoo waxa mar walba aan kareed si waxa waayo hooyada waxa uu waxa ka bilowday waa guriga waa hooyada dadaalka hooyada aabihi hada waa ninka soo dhaay shaqo ku maqan yahay meel kale ku maqan yahay laakiin yaa la raba cunugii tarbiyadiisi ka warqabkiisi hawshi martay waditaankeedii base-ka ahayd hoose inuu wado waa hooyada muhiimada hooyada iska leh alxamdulillaah ilaahay martay waa noogu nimceeyay aniga iyo xaaskaygaba inaan dadaalno ilaahay uu nala garab galo sakale sida runta ah Soomaalida waxaan ku boorinayaa gabdhaha sad arkaysan kullayba ee waddankan ay ku dhasheen Soomaaliya wali ma tagin kuna barbaareen halka wax oo heerkaas ay ku gaareen waxa waaye wali maysan dhigan iskuulada maxaa lahaa mainstream schoolka caadiga yaraantooda ilaa hadda waxay dhiganayeen maxaa lahaa Islamic school
oo ay ku bilaabeen ma sha Allah dhinaca diinta marka la dhaho quraanka qasatan meesha anaga aan waxaan lahaa siinayno maaragtay mudnaanshaha koowaad waa iskuulka ay dhiganayeen kulli waxaan u maleynayaa Ireland waa yaqaan iskuul la yiraahdo Al-Falaah Primary School iyey maxaa lahaa from bilowgooda ilaa hadda ay dhiganayeen gabadha weyn secondary ay dhigataa sidoo kale mid islaamiya marka muhiimadii ma ahan cunuga inuu dhiganayo kaliya islaamiga iskuul laakiin waxay fududaynaysaa aqoontii maaragtay diineed inuu cunugii ku sii dhawaado sababtoo ah iskuulku joogo waa islaamig markuu ka soo baxo gurigu imaad cunugii qur-aanka u sii wadaysaa maasha allah meeshaas ka sii soconaya laakiin caruurta waa tahay marka inta badan waad aragtaa caruurta soomaaliyeed waxay u badan yihiin marka faamilada fiiriso hooyo iyo aabe kala tagay inta badan marka macquul ma tahay hooyadu haddeen aabihii aysan ahay aabihii ciyaalka la joogin maysleedahay haddii aad adigu hooyada ka maqnaan lahayd inaad gudaha weer gaari lahayd horta maxaa lahaa soomaalideenna waa u duceynayaa in ilaahay maaragtay quluubteenna isu soo duwo hooyooyinkan iyo aabiyaashan kala tegay kala cararaa inuu ilaahay maaragtay isu keeno oo caruurtoodii si ay uga warqabaan su-aasha laakiin meesha ku jirto haddaad weydiisay ah haddii aabbaha meeshu ka maqan yahay hooyada ma laga yaabaa inay caruurteeda heerkaasi gaarsiiso su-aashii sidan kaaga jawaab sida runta ahaa waxa saasaan ku leeyna waxa waaye hooyada ma ahan keliya inay maxaa lahaa waxba qaban karin wax waa qaban kartaa laakiin muhiimadda jirtaan waxay tahay hooyada iyada hadday wax taqaano hooyada iyada hadday aqoon leedahay caruurteedana waa u soo jiidi kartaa aqoontii laakiin hooyada hadday iyada aqoonteeda yar tahay muhiimaddii aqoontana aysan maxaa lahaa fahansanayn goormay raadinaysaa aqoontii waa dhibkeedee leedahay dhammaan walaalahay soomaaliyeed meel walba adduunka ay kaga nool yihiin waxaan marka hore ku boorinayaa in maaragtay caruurta ay yihiin mirihii ay beeran lahaayeen baritool in caruurta ay yihiin maxaa lahaa investmentigii wax gashan lahaayeen si beri ay maaragtay ugu badbaadaan beri ay u helaan maaragtay wixii maanta ay ku maaragtay dadaaleen mirahooda inay goostaan sa kale ha fiirinina keliya adduunyada aakhirana fiiri beritoola markii la dhinto aakhira la tago ilaahay waxyaabaha ugu badan oo ku weydiin doonaa waxay tahay cunugaaga inuu ilaahay kugu dacweeyo ku yihaha ilaahow aabbahay aayad ima barin xadiis ima barin goormeen marka aan maxaa lahaa diin aan ka hadli karaa sow saas daraaddeed marka si xujadaas beri aakhiro aad adigana uga baxdid adduun iyo aakhirana u liibaantid waxaan idinkula talinayaa in caruurteenna diinta islaamka lagu barbaariyo ma ahan inaan leeyahay caruurta masaajidada ha lagu xiro laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay diinta fahankeeda ku dhaqankeeda isticmaalkeeda in caruurtii la baro aabayaasha soomaaliyeed meel walba adduunkaa ka joogtaan idinka ah beri su-aasha qofka la weydiinayo hooyada ma aha waxaan idinkula dardaarmayaa idinka khaasatana waxay tahay haddii caruurta annaga aan ka dhaqaaqno oo aan ka doorano siyaasad oo aan ka doorano maxaa laa fadhi kudir oo aan ka doorano in maaratay meelahaas iska wareegno maalaa yacni ah beritoole waxa waa caruurteena meelay gaarayaan male dhibaatada ugu weyn ee yurub hadda naga haysata waa ogtihiin sida reyaalitiga ah waa caruurta aabbihii maxaa looga baahan yahay waay soo marka walaalayaala waxaan idinkula talinayaa aabba iyo hooyaba caruurta idinka idin fiirsanayaan idinka noqda kuwii ay ku dayan lahaayeen wabilaahi towfiiq.